waxaan la yaabaa qiso laga sheegay nin dhihi jiray saaxibu ibnu maryam nebi ciise saaxiibkii adduunyada dadku say u yaqaanaan fiiriya waxaa la yihi nebi ciise oo musaafir ah ayaa nin baa soo raacay markuu ninkii soo raacay ayuu wuxuu soo qaatay waxay soo qaateen saddex xabo oo khubus ah saddex khubus ah fiiri saddex khubus ah marka safar bay galeen marka ay safarkii galeen oo maantoodna ay socdeen meel bay degeen intuu tukanayey ayuu saddexdii khub nabi ciise salaad buu iska galay uu salaad badnaa salaad intuu tukanayay ninkii uu gaajooday saddexdii xabo oo burka ahayd uu mid cunay intuu gaajo u adkaysan waayey wixii iska tirtiray meel buu iska fadhiistay wuu xadayaa hadhow markuu soo kacay buu wuxuu yidhi noo keen aan cunne mase waa laba xabo suuy ayna raqiifu thaalith awa kii saddexaad kasi ma arag maada arag maya ma aana arag wuu dhaariyey ma arag buu yidhi way soo baxeen baa la yidhi nabi ciise mucjisooyin buu lahaa waxay soo mareen webi dabaal lama yaqaanaan nabi ciise intuu ninkii gacanta qabtay ee biyihii ku dul socdeen fiiri nabi mucjisooyin baa ilaahay siiyo samaha nebiyada markay biyihii ka gudbeen ayuu ninkii ashaatay laa ilaaha ila allah weligii mucjisadan oo kale ma arag si ilaahaygii waxaa ku tusay baan kugu dhaariyey maadaa cunay khubiskii siiyo wallahi inaana cunin fiiri wallahi inaana cunin oo fiiri madaxdaygiisa waa la socday waa la socday waxay arkeen ugaar daaqaysa ugaar meel daaqaysa baasha garnuugta la dhaho nabi ciise garnuugtiibuu qabtay wuu qalay way soleen way hilibkoodii bay kadhiyay soleen markay hilibkii soleen oo ninkii uu soo xayxaytay inuu cuno ayuu wuxuu yidhi ilaahiyow noolee wuu dharbaaxay way kacday hilibkeedii bay gashay harag bay yeelatay way socotay soo ma ahayn wa yuxyi lmowta nabi ciise markaasuu ninkii yaabay subxaana allah suy ilaahaygii ku tusay baan kugu dhaariyay maadaa cunay si wallahi inaana cunin fiiri markaasuu wuxuu yidhi meel bay fadhiisteen nabi ciise wuxuu sameeyey saddex koob oo ciid ah ciidda tuurtuuraan ciyaalka camal uu sameeyey ciid buu tuuray mid kaluu tuuray mid kaluu tuuray markaasuu wuxuu yidhi ilaahayow dahab ka dhig dahab bay noqdeen saddexdiiba markaasuu wuxuu yidhi dhegayso nin kalaa meelahasha uu ku jiree halkaas koob oo dahabka adaa iska leh kanna anaa iska leh kanna waxaa iska leh ninkii khubuska saddexaad cunay si wallaahi anaa cunay anigu ahaa isii fiiri wax kasta mucjisaa ma rumaysanayo laakiin adduun hadday timaado wuu rumaysanayaa wuu sheegayaa sheekh wuxuu yihi nebi allow anaa cunay isii markaasu saddexdii uga tagay wuxuu yaqaado maxay ku dambaysay qisadii in intay tuug heshay isagoo saddexdii koob la yaabona meesha fadhiya ay isagiina dileen dahabkiina ka dhaceen fiiri saaxibu dunya ilaahay gaalada wuxuu ku dhaleeceeyey yaclamuuna dhaahira min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun adduunka way yaqaanaan iyo muuqaalkiisa si fiican bay u yaqaanaan laakiin aakhira way ka madowdahay muslimiinta maanta saasa qofka aakhira waxba kama oga laakiin adduunka si fiican buu u yaqaanaa